هدايا سؤال حسي مسؤول عشاء محمد كاهير. خلاص سوريا دعيد عيني الله اكبر. عبد القادر محمد عبدي. عبد القادر محمد عبدي مسؤول ابشر النور. العشاء يقولوا من هالحبه مسؤول ابشر سلام عبد محمد. شو مكتوب؟ كويس. هذا سمول. هذا انسى عبد محمود. انسى عبد محمود. انسى عبد محمود. سلام عبد محمود. سلام عبد محمود. مسؤول عاشا احمد. مسؤول عاشا احمد. تعرف الناس اللي تجينا الله يكرمك.
تجربة عن سمينا وضد دور حرونا هنا عن كل قاتين وقائع
طيب برا ده اسرع عارف صقر وياك ايه هل دمر الى دمر ده اسرع عارف مين ما توفيق الله اسكله سبحانه وتعالى لا في حاجه غيرك وانا غير يا ولي قلنا نغور انجري ده يا رسول الله امرك ده عين كدي وحال انه قد بالبالي وما تصب الى ربك قد دمرك كمينا او يا شي امر قد دمرك رجنا دم بالمود نقولنا يا بالبلد احد حرت مد طماطم امي يا يجي كل فريسه مد حول انت غور على دك دك سو قالت ايبس مد غور ايبس مد تريان انت ادي غريا قالوا وحاقو وانا عينا طبك مرك حنونان يا حاجه خيرات مرك لا ليا ما غور وحال رجينا يا خيرات كاسنينا يا سي لو جباران الهي نو غدوا جل وعلا واي ناطك او غبل وضمك سيده رسول عليه الصلاه والسلام شيء وحالها النار تضمر كأوجبت بادي كراننا وحاكم إذا صدقت إيه المشكلة سي وضع هدالي كل يرى لها والله تعالى أعلم وبالله توفيق وجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم جزا الله خير الجزاء شيخنا شيخ أحمد هدمو دا وحي هرين ون انتو الشاقين عن كل يلي دونون وحيكو فينا لها درنتي إن ماشا سلوقه وقبيه وحام فيليا إن ورنتي wixii loo baahnaa oo uu sheegay waxba uu ka tagin hase ahaatee runtii kulankan aan qabannay waxaan ugu talagalnay marka koowaad maqsadka inaan ku soo bandhigno runtii ururka kani aqoontan gargaaryo waxa caawiyo maslam ilaa 2021 qofooda runtii xaqiiqatan koow inaan usoo bandhigno wax qabadkooda midka labaadna runtii walaalaha kaleetana inaan ma taqaana ku baraarujinay si ay u qayb qaadan lahayn marka saddexaadna runtii in dadka kale ee telefoonada ay ku daysadaan in qodor runtii mithaal ay noqoto arinta hadii insha Allah ta'ala waxaan insha Allah ta'ala waxaan ku reeyay doonaa halkii Axmed oo runtii arinta tani laf dhabar u ah wax badan ka soo shaqeeyay sanoo sharaxi doonaa qaabka insha Allah ta'ala wax yar loo baahan yahay ma taqaan waxaan qabannay inta dhamaanaysa insha Allah ta'ala sharaxi doonaa Axmed ku soo dhawaa halkii salaam alaykum بسم الله الرحمن الرحيم سنت يا شيخ محمد شيخ محاضره مجلس الشيخ احمد نيره غير بدر ياتري حسن على قصيو محاضره وانه يا مارت له الى مارت ميسان كسنه قبصره انغنا نغدي كو مارت كو ان سقاته او مارت كو دغما انت اسك بعدي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته محاربا ان مارت يا وسوجي ديو دما كسو قيب غلياشا حفلتان walaalay aad ayaad u mahadsantihiin sida hufan walaaltinimada iyo wanaag gale oo aad waqtigeena qaaliga ugu fadhiin inaan maartay shirkan ku wada kulanno aad iyo aad ayaan maartay uga mahadcelinayaa ilaahay qariya xasanad ahayna siiyo kulaynta arrinta aan maanta isugu nimid oo halkan u fadhiina waxa weeye waa arrin qeyraadan oo ilaahay nagu dhawaanayo ilaahayna aan naga dhigo toofiqna waafajiya intaas kadib waxaan rabaa inaan mahadgaar ugu celiyo walaalihii suurtageliyay shirkan aan maanta u fadhino qabsoomidiisa waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida mutadawacnimada leh ee aad shirkan noogu soo fududeyseen qabsoomidiisa ilaahayna ajar iyo xasanadaha ka siiyo waxaan kaloo rabaa inaan mahadgaar ama midtaas lamida u celiyo aan u soo jeediyo walaalihii sida geesinimada leh iyo hawlkarnimada leh uga soo shaqeeyay programkan agoonta walaalahaas runtii oo mataqaanaa waqti badan ku lumiyey sidii ay maaragtay agoontaas wax ugu qaban lahaayeen qof kasta wuu dareemi karaa waqtiga maanta lagu jiro aada ayuu ciriiri u yahay marka waqtigooda qaaliga maalkooda maskaxdooda walaalihii intaasba maaragtay ilaahay dartiis maaragtay ugu adeegay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ilaahay ajar iyo xasanad ha ila siiyo walaalaha kale iyagana maartay meel laamka oo mataqaanaa agoontaas wax ku sadaqaystay iyagana waxaan leeyahay ilaahay ajar iyo xasanad ha ila siiyo oo miisaanka xasanad ilaahay ha ila saaro dhammaan walaalaha dhammaantood iyagana mataqaanaa ilaahay mataqaanaa qeyr ha siiyo sida mataqaanaa ay uga soo qayb galeen kulankan intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo arrintan maanta aan soo gudbin oo ah arin qeyraada oo ku saabsan agoon joogta gaalkacyo runtii programka agoonta waxaan wadnay muddo 8 bilood ayaan wadnay
تاريخ مارك هذا وقياس تي لبده كوني سقال كي بيش سديدات ملاحظ أيام مارت هاي صدق هذا وبلاوني فرنتينا وحوي وحنا وقع لفاي أو مارت هنا غير كسوي سوى نوحي تاي مارك أنا عرقني دبعت له بحسن إيه هاي صدق إلمي سوماليات أو متقن هاي تاي إنك وما معنى علمك وما قلنا فرنتي دميركي نونسي وهاي هنا كفير سنة دبعت له سوى عليه هاي صدق وأن كفر يسنو waaway qof kasta wuxuu dareemi karnaa dadkeena Norway jooga qof kasta waxa way nolol buu haystaa ilmihiisu nolol fiican bay haystaan waxa way cuntooyin kala gidisan bay cunaan laakiin ilmahaas dhibaataysan oo aabood iyo hooyadood waayay oo mataqaan cid ay suu Ilaahay ka soo qonaga ay sii jirin waxa way runtii waxa laga yaabaa inay mataqaanaba aysan cashayn ama qadeynba oo sida sheekhu sheegay ay mataqaan meelaha koolada iyo mataqaan garaamaha aruuriyan runtii damiirkeenu waa nisi waa inaan ku fiirsano ilmahaas dhibaataysan walaalahan mataqaana arrinta aan wada wadnay waxaan isla garanay inaan u istaagno intii tabarteeya qof kastoo walaala qof kastoo islaama qof kastoo daqma ka damqanaya dhibaatadaasna inaan gaarsiino u soo bandhig.